Lakin her gün lağım aysa ni batıvan doğru sosya kaysa. Tamam ki doğru bu sosya kaysa bir müçün çağdaları. İlmisi mühugeyne, uhugeyne ayam alay. Kana kadar. Bu abu miro abalay. Vasat edişan dolar ama vasat dan dolar. Ni ki merkum müçün ruba qada sagal doğru kadar ilmisi uğato. İlmisi mal doğru uhugey. Manta edişan doğru sosya kaysa ne? Vahla vahla gehla ayam alay hala ne geçiyor. Qadna marrabna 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 vanuş kaysa ne? Lükkan uğaqina. magaalada muqdisho maanta waxay u muuqataa inuu ka dhaqan galay heshiiskii ay 15kii bisha aanay ku gaareen magaalada Nairobi madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta kaas oo ku saabsanaa arrimaha iskaashiga labada dowladood ee dhinaca ganacsiga waxaa soo hoos galay qaadka oo dowladii hore ee Soomaaliya ay ka joojisay dalka isla markaana Kenya muddo dheer ay fursad u raadinaysay sidii ay Soomaaliya ugu biicgeyn lahayd maanta ayuu si toos ah dulimaadkii ugu horeeyay uga bilowday dalka isla markaana sida shixnada qaadka oo si toos ah looga soo daabilay gobolka qaadku ka soo go'ay Emiro ee dalka Kenya hadaba ganacsatada qaadka ee ku iibiya magaalada Muqdisho ayaa qaarkood ka xogureysanay sida ay u arkaan dhimaatinka qaadka Miroga loo yaqaano oo in muddo magaalada Muqdisho si dhumalay si aan lagu soo galiyo mooye aan si toos ah kaga soo degi jirin garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho muddo ayay si aan rasmi ahayn uga ganacsan jireen iyadoo doonyo lagu keeni jiray isla markaana si hoose magaalada lagu soo galin jiray balse maanta waxay qaarkood noo xaqiijiyeen inay fursad u heleen in si toos ah uga imaanayo garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho isla markaana kabarrada ama miisaska qaadka lagu iibiyo ee gudaha Muqdisho ay ku iibinayaan qaar badan oo ka mid ah ganacsatada qaadka waxa ay sheegeen in aan dan badan ugu jirin qaadka marka la fiiriyo dhibaatooyinka kale ee wax xambaarsan yahay halka kuwa kalena ay soo dhaweeyeen oo ay sheegeen in ay heli doonaan fursado badan oo dhaqaale isla markaana ay ku maareen jireen noloshooda maadaama qoysas badan ay noloshooda ku maareen jireen ganacsiga qaadka oo hooyooyin badan ay kabarradan ku iibiyaan walaal anaga hereerigan iyo miroogan marka ilaahay xaqiisa laga hadlo horta miirooga roon hereeriga wax naga soo galaa wax yeelo mooyaane ma jiraan mijin laba dollar iyo kiilo laba dollar gadayay bay mijintii waxay naga qaadaan $8 marka dani nooguma jirta hereeriga haddii laga fursan waayo in shisheeye loo adeego laga fursan waayo waa miirooga hereeriga wax lagu qaba iyo wax inaga soo gelaya tonmitrsaaka kabarkayga miiroogiina waa yaalaa hereerigiina waa yaalaa laakiin midna dani iguma jirta aniga haddaan soomaali ahay mooskayga iyo malaygayga ayaa dani igu jirta iyo khudaarta dhulkeenna ka soo go'aysa inu beerno inaynu dhoofsano nin kale wixiisa inaynu dhoofino waxba inooguma jiraan annagana ilaahay bedel khayr qaba ha na siiyo oo waxaanu kaga fadhiisano dowladdaanu ka codsanayna ina meelaha noo dhiibto nano shaqa na siiya annaga qaadkan itoobiya kenya waxba inooguma jiraan yaa dowladda cusub baanu ka codsanaynaa xasan sheekh maxamuud ayaanu ka codsanaynaa inuu shaqo iyo camal noo sameeyo haddii ilaahay ka dhigo hadduu noogu abaalguday abaalgudka ma diidani laakiin wax kaloo ka fiican ilaahay aan nasiyo wax kaloo ka fiican ilaahay aan nasiyo qaad kenya iyo qaad itoobiya inaanu innagunba la isku keen xuuxinaya soomaali uunbaa itoobiyana dhan loo garaacaya kenyana dhan u garaacayo hadda eelbaar ku yaalaa weli muuna soo gaarin hadda hareeriga laakiin gadeenaa waan soo dhaweynaynaa ganacsigan ku bilowna waa ganacsiga adaan u qalb furnaan aan ku shaqaysano gadano maadaan wax dhammaan leeleen wallaahi waa caadi waa la gadaya kaana waa la gadaya kana waa la gadaya bulshada midka jecelen laga gadaaya bacrin marab ii faaiidaroon laarga ii faaiidaroon marka aduu weelka ma soo dhaweynahay maado kii marab ma faaiidaroon dadkan u roon ana ii roon aan gadaaya ila tahay qaadkan itoobiya qaadkan kenya anaga dani nooguma jirto annagoo gadayno ilmo ku korsana haddana dani nooguma jirto waxaanay noogu jirin rag eeg intay waxaa cunaan baynoo seexanayaan shaqadoodi iyo danahoogii way ka seexanayaan yaa annaga briisan kale laakiin briisan kale waxaan diidanay labada dayaarada istuqeynaya itoobiya kenya ka imanaya oo waxna qaadanayn horta marka ugu horeysa waa inay qaataan ay qaataan maxay ahayd malayga argoosatada kabacdi markay waxaan naga qaataan una qaadkooga waan gadi karnaa laakiin lacag baa oo dollarna la qaadanaya waxna lama gada dad baa meesha ka faa'iidaysanaya annagu masaakiin baana kuwii horena waxba kama helo mujinjaado $9 naga gada aan 76 gadnaa waxa la waxaan ka helno male kan miiroogana waa ka waan haynaa $35 baa la leeyahay waa kiiladii wataa waa miiroogii $35 baa la leeyahay maxaa laga helaya wax loogu jirta male kani waa hereerigii mujintu waxay laba afar taamijood waxay naga gadan yihiin $30 yaa wax dan iyadana noogu jirta male
أنا واحد من الدول دي لو قاعد بلقيتش وتشسو وما تدري شو إيش قيستان أنا والله مساكين تقاعد كذا سواح وحافيسان تترينا برلمان كان تترينا لما كانوا حافيسان وحاقينا هلا شو إيش قاعد آه أنا وحبا وحبا وحن لو صدق بقول بشي ما راح يتدانهم بكرة نحاقنه لكن قاعد كرجع يجي تلصي رجع يجي سياحنا يا ولا شقلو دي دنوه يعني قبسني يا مرة بنه آه مين طلبنا برلمان كنت اللي هرجع يرتقى قاعد كوين لقى صحيحين وحكو قاتان هذا يحبوا كوكايين انا لحد يا الله ايتوبيا كانت ما ادري لحد نيروبي كانت ما ادري انت نو هايسا الله وحي نو هاي انا انا جوجيا مره بنو انا اول بو انه هذا وانا لاينا لكن انت قال انه غور فرق اي هذا وحسك علي لها كين ايتوبيا قاد انه غور فال مره بنو وانا كسور جيدا وانا قلنا لكن لا باب ساقه كفاله قاد انا سبعي ملك حق لي قاد sida kala qaar kamid ah dadyooga magaalada muqdisho ayaan ka xogoreysanay sida ay u arkaan soo fasaxida qaadka ee duulimaadyada ugu horeeya ay soo gaareen dalka isla markaana si toos ah muuqday in loo fasaxay waa ka xumaay ayaan daro in lagu waaf laga deeyo xafidullahi professor xasan sheekh maxamuud madaxweynaha maanta ee federaalka iyo ra'iisul wasaariisi hore iyo ra'iisul wasaare xamse iyo xildhibaano qaar in lagu af laga deeyo qaadka u xiran $5 ay rabaan mana boli waa waxa soo dhan dad qaraarayo oo aragti gaaban oo macna yar oo raba shacabka inay hankooda iyo mustaqbalkooda baabi'iyaan ayaa suuqa ku wado waxaan leeyahay ka digtoonaada dalkan waa israacay ganacsigiisu waa xor cid walba oo awood leh oo sharciga iyo shuruudda ganacsiga buuxiso ayaa qaadkan keeni karto annaga waxa qaadki kenya weeye mid kale soo dayaan u malaynayaa maanta horta niyow waxaan oran lahaa kenya yaa naga macaashaysa waxay noo keentaa qaad waxay naga qaataa lacag ma garad waxay inta ugu badan jaadka cunana dhalinyaradii soomaaliyeedu nin jaad cunaa oo hibadiisu jaad saaran tahana inuunan meel tegayn unan maxaal meel gaarayn waa wax cad dhalinyaradanii caws baa la siiyaa doog bay daaqaan lacagna waa laga qaataa ma garatay ninka keena badanaa inuunaanba cunaynaa laga yaaba dhaliisha qaadka in aan ku hormaro ma ahayne inaan ku dabamaro ayay ahayd tan kaleeto waxaan leeyahay dhanka kale marka la yidhaahdo waa irid furantay oo waxa weeyaan innaga naftigeennu duulimaadka iyo maxaa la yidhaahaa socodka xarakaadka una anfacayaa fursadahana ku jira qaadka in la soo daayo dhallinyaro soomaaliyeed dad soomaaliyeed uu ka xirnaa oo biil ka heli jiray oo waxyaa badan ka heli jiray yaa maanta farxad ay u tahay oo waxa weeyaan maanta ay meel maalmo badan uga fiican tahay walaal horta soo deyntiisa horta waa okay oo de sababtoo ah mar walba qaad ku waa laakiin Ethiopia yaalay kinkay haddii la soo sidaayana de kolle waa qaad macnaha qaad midna kama wanaagsana macnaha ma garad inkastoo hadda labada hadday dhinaca qabadna ahaan noqoto uu kan Ethiopia daran yahay macnaha ma garad waxaan ku yiri dee sow kolley waa dhinaca ragnimada waa la dagaalamaa macna kan Ethiopia caafimaad ahaan iyo dee macnaha dee dhinaca ragnimada waa fahmaysaa macna dagaal weyn baa ka dhaxaya ma garatay laakiin laarigu isaga goysaha iyo waxaa kale waa u daran yahay dee waana balwad laakiin dhinaca kale waa kaga run yahay macna ma garatay in la soo sidaayana kolley anigu waa kolley waa ku faraxsanahay laakiin se hadda waxu socdaan kolley sidii hore maaha waxa weeyaan isbedelo badan baa ka dhacay oo awal dee baalka waa laga wada macaashi jiray oo dad badan baa ku noolaa kolley anigu kuma noolay laakiin dad badan baa ku noolaa macnaha oo soomaali badan baa ku noolay oo hooyo badan baa ku noolaay oo gadan jiray dad baa la soo degi jiray laakiin hadda waxaa ognahay in macnaha dad gooniya loo xiray weliba shaksiyaad 1-2 ah macnaha aan badnayn baa loo xiray ma garad oo macnaha madaxweynaha qaraabadiisa marka anagu taasan ku dhaliilaynaa macnaha soo deyntiisa anagu wax dhiba uma aragno kolley qaad waa yaalay macnaha marka hore qaar ka mid a dadka la hadlay t v-ga c b a oo ka mid a dadyooga magaalada muqdisho waxay walaac ka muujiyeen maadooryaha qaadku oo faraha ka sii rido ammaanka magaalada muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dhacdooyin ciidamada booliisku ay la tacaalayeen oo ka mid yihiin qurca dadka habeenkii boobta iyo sidoo kale kooxo kale oo ay ka mid yihiin ciyaal weero islamarkaana qalqal ku haya dadka magaalada muqdisho calin dhacda c b a muqdisho